kulanti wacan saaxiibyaal, halkan waa dhanka wararka. Ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya ra'iisul wasaare Roble oo taagan fashilkii ugu dambeeyay. Roble oo lagu qasbay inuu fasaxo kursiga Fahad Yaasiin, Cali Guudlaawe oo seefta gasha kala baxay doorashadii Ceel Waaq oo boob lagu tilmaamay, iyo xildhibaanada ka soo baxay doorashada Garbahaaray oo la aqoonsaday, iyo wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud. Jabka xoogan ee soo gaaray Roble iyo mucaaradka ayaan ku eegaynaa, balse marka hore saaxiibyaal, u diyaar garoobo qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilowne, Roble ayaa lagu qasbay inuu fasaxo kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir xilli Cali Guudlaawe uu seefta gasha kala baxay, kadibna uu cadaadis weyn saaray Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Wararkii ugu dambeeyay oo aan ka helayno Villa Soomaaliya waxay sheegayaan in Ra'iisul Wasaaraha Xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble si weyn loogu cadaadinayo inuu fasaxo kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo uu qalad ku haysto, maadaama dhammaan ladu fasaxay kuraasii kasoo baxday Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cali Guudlaawe ayaa la kulmay Ra'iisul Roble, wuxuuna si cad ugu sheegay inuu beegsi gaar ah ku hayo Hirshabeelle, isla markaana taasi aysan aqbalaynin maamulkiisa sida hadalka uu dhigay. Cali Guudlaawe ayaa sheegay in Roble uu si gaar ah u beegsanayo Fahad Yaasiin, isla markaana gadaal ay ka riixayaan xubnaha mucaaradka Soomaaliya oo uu sheegay inay yihiin qaran dumis danta dalkii dowladnimada Soomaaliya si weyn uga soo horjeeda. Cali Guudlaawe oo aada u careysan ayaa la sheegay inuu ka baxay xafiiska Ra'iisul Wasaare Roble, isla markaana uu qabtay muddo 3 bisha ah in go'aan uu gaaro oo fasaxo kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, haddii kale wixii ka dhasha Roble mas-uuliyadda uu qaadi doono. Hadda waxay u muuqataa in xaaladdu isku beddelayso mid siyaasadeed, oo dacwadii waxa wadi loo iska dhaafayay Fahad Yaasiin, isla markaana kursigiisa si awood uu kusoo fasaxayo. Cali Guudlaawe oo markan seefta galka kala baxay, isagoo Roble si cad ugu sheegay inuu wado beegsi gaar ah oo ku sameynayo maamulka Hirshabeelle iyo beesha uu ka dhashay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaana hadda soo baxaya warar hoose oo sheegaya in Roble uu hadda go'aan gaari doono kursiga Fahad, isla markaana guddiga doorashooyinka uu ku amri doono in kursigaas ay fasaxaan gebi ahaan, maadaama wax cillada aysan jirin, isla markaana lagu doortay kursigaasi qaabka kuraasta kale ee xildhibaanada hadda la dhaariyay, baarlamaanka 12 ka tirsanna lagu soo doortay. Waxaa jira shakhsiyaad Fahad Yaasiin ka daran qaabka iyo sida ay kursiga ka soo qaateen, taasoo si weyn la og yahay, balse dagaalka lagu hayo Fahad Yaasiin oo mid siyaasadeysan oo kursigiisa rabay inuu dhaafiyo hase yeeshee, hadda waxaa muuqata in dadaallo xoogan ay socdaan intaan la gaarin doorashada guddoon golaha shacabkana la fasixi doono Fahad Yaasiin kursigiisa xildhibaanimo loo dhaarin doono, sida xogta iyo wararka hoose ee dhanka wararka uu helayo ay hadda tilmaamayaan. Dhinaca kalena, doorashadii Ceel Waaq ayaa lagu tilmaamay boob iyo musuqmaasuq weyn xilli xildhibaanadii ka soo baxay doorashada Garbahaaray si weyn loo aqoonsaday. Waxaa hadda soo ifbaxaysa in jab weyn oo siyaasadeed uu gaaray Roble iyo Axmed Oobe kadib markii si weyn looga falceliyay baraha bulshada doorashadii ka dhacday magaalada Ceel Waaq ee gobolka Gedo. Waxaa lagu tilmaamay doorashadu inay tahay mid boob ku saleysan, oo Axmed Oobe uu soo saartay xubno badan golihiisa wasiirada ee Jubbaland oo ugu horreeyay wasiirkiisa qorsheynta, taasoo si weyn loo dhaleeceeyay. Doorashadan ka dhacday Ceel Waaq ayaa waxay ahayd mid si gaar ah ay wateen Roble iyo sidoo kale Axmed Oobe, sida xogtaan helnay ay tilmaamayso. Waxaa hadda muuqanaysa in doorashada magaalada Garbahaaray si weyn loo aqoonsanayo, isla markaana tii Ceel Waaq ay haadaan ku sii dhacayso, xildhibaanada halkaas u doortay gabi ahaantood ay ku soo baxeen musuqmaasuq iyo si awood sheegasho ah aqoonsanaysan ka helaynin baarlamaanka, iyo sidoo kale in la dhaariyo oo ay ku biiraan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Xaalkadu waxa u muuqdaa labo daran mid dooro in Roble iyo Madobe ay aqbalaan doorashada Garbahaaray iyo in gebi ahaan dib loogu laabto labada doorasho ee kala dhacday Garbahaaray iyo Ceel Waaq. Waxaa hadda soo baxaya warar hoose oo hele dhanka wararka oo tilmaamaya in si weyn aqoonsi u heleen xildhibaan lagu doortay magaalada Garbahaaray ee xarunta gobolka Gedo ee ah deegaan doorashada labaad ee sida rasmi ugu asteesan heshiiskii doorasho ee lagu gaaray Muqdisho 2020 ee 12-kii Sebtembar. Sidoo kale, xildhibaanada kasoo baxay halkaasi ayaa ah kuwa si weyn fikir ahaan uga duwan hogaamiyaha Jubbaland oo mucaarad ku ah, isla markaana gebi ahaan taageersan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, sida xogtaan helayna ay tilmaamayso. Arrintan ayaa mar kale u muuqanaysa in dabar jab siyaasadeed oo weyn uu kasoo gaaray Roble iyo Axmed Oobe,
قبل كجدو يجبي هندر شذي كدعدي مجرد عروق وحال الشيء نريد أن يتم السياسة سن أو قبيلة سن إسلام كان أحمد أو مدح سوقرين أيو بيشو قصو جدا مدحوينها جمهورية دا سيو وكي سيارين تميد قبيل إسلام كان فرماجو أو أذين أيو إن دور شذا قرب هري إساقو أي وحيري مجرد أنه لو سوريجي هذا با وحاد صويب بحيا ورركلو شيغي إن أي هدا سعوتو qaban qaabadii ugu dambeysay ee lagu dhaarin lahaa xilibanadana ay qayb uga noqon lahaayeen barmaanka 18aad ee Soomaaliya dhinaca kale ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya maxamed xuseen rabla ayaa bogaadiyay dhamaasirka doorashada ceelwaaq oo uu muuqatay inay tahay badan uu hareeyay halkaas oo shalay iyo maanta iyo daraadba lagu doortay 16 kursi oo ah xilibanada golaha shacabka ee barmaanka Soomaaliya ee gobolkaasi ka soo jeeda Roble ayaa qoray sawirka bogiisa Facebook ku yiri waxaan hambalyeynayaa gudiga doorashooyinka federaal gudiga doorashada Jubaland iyo dowlad goboleedka Jubaland oo soo gabagabeeyay doorashadii xilibanada golaha shacabka ee degan doorashada ahayd gobolka Gedo taas oo muuqanaysa in hadda si weyn Roble uu fashilmay doorashadaasi aqoonsigiisa ka soo koonaa Tigir Bahare ee heshay xoog siyaasadeed oo weyn iyo taageero caalami ah xitaa beesha caalamka ayaa la sheegay inay aad u dhacsan yihiin doorashada magaalada Garbahaare oo si cadaalad iyo hab furnaan uga dhacday tan ceelwaaqna aad ugu duwan tahay marka la fiiriyo doorashada ceelwaaq oo hal qofood ama dad shakhsiyaad gaar ah ay codeynayeen isla 16 kursi ee uu doortay ceelwaaq ay codeeyeen ergo hal ergo oo Axmedow soo xulay kuwaas oo marba codka siinayay shakhsiga markaas miiska la soo saaro taasoo muujinaysa musuqmaasuq weyn ee hareeray doorashadii ceelwaaq iyo inaysan jirin beelaha Soomaaliyeed beel kamid ah oo ergadooda ay tagtay magaalada ceelwaaq waxaana beelaha gabi ahaan ay tageen magaalada Garbahaare doorashada ceelwaaq ayaa waxaa ka hor yimid madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo oo doorashada iyo tan iyo Garbahaareba labaduba ku qeexay sharci darro hase yeeshee taageerada Garbahaare inkastoo toosan yahay in isagu gadaal ka riixayo tan Garbahaare oo si weyn la isugu hayo isma kaan Roble iyo Axmedow ay ku fashilmeen Farmaajo ayaa qoraal soo saaray waxa uu ku sheegay in la baal maray dhamaan heshiiskii doorasho ee la gaaray xog lagu kalsoonaan karo helna ayaa sheegaysa in Roble uu sidoo kale gudoomiye dhamaacad ku cadaadiyay inuu aqbalo natiijada kuraasta lagu qabtay magaalada ceelwaaq kuwaas oo qaarkood loo diiday ee shalay inay ka qayb galaan kulankii baarlamaanka hadda waxaa muuqanaysa in Roble iyo Axmedow fashil weyn ay dhexda uga jiraan dhinaca kalena waxa hadda soo baxaysa warar kala duwan oo la xiriirta in doorashooyinka Soomaaliya guud ahaan hadda ay gabagabo marayaan isla markaana la gudagali doono doorashada Garbahaare markii soo dhamaato kadib ay baarlamaanku dooran doonaan gudoomiye rasmi ah ugu dambeyntiina horarkii ugu dambeeyay ee jabka xoogan ee soo gaaray Roble iyo mucaaradka ayaa hadda u muuqda in uu xitaa saameyn weyn ku yeelan doono mustaqbalka siyaasadeed ee xubnahan sida weyn ugu horimid doorashada horta iyo xalalka ee ka dhacday magaalada Garbahaare ee iyagu ceelwaaq geysay doorashada balse ku fashilmay hadda waxay u muuqataa in Roble iyo mucaaradka jab siyaasadeed oo weyn uga soo gaaray gedo isla markaana dhibcaha guusha siyaasadeed horkacayo madaxweynaha ummada Soomaaliyeed mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo guud ahaan saaxiibyaal wanaagsan wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee siyaasadda Soomaaliya tan iyo kulan dambe nabadgelyo.